warqad qoraal oo ka soo baxday xisbul xaakimka talada dalka ee kulmiye oo nuqul kamid ee soo gaaray xafiiska warqabadka televisionka caalamiga ee Baddacas24TV ayaa waxay u dhigneyd sidana u socota dhamaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ujeedada ogeysiisa dhamaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ee ka soo baxay shirweynaha 7aad ee xisbiga in 28ka bisha 10aad 2020ka oo ku beegan maalinta arbacada ee toddobaadka soo socda marka ay tahay 9ka subaxnimo ilaa qaba doona shirkii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye kaasi oo ka dhici doona caasimada Soomaaliland ee Hargeysa gaar ahaan hoteelka Mansoora waxa in mudaba lagu jiray hubinta iyo xaqiijinta xubnaha golaha dhexe waxa maalinta Axad la shaacin doona liiska kama dambeysta ee golaha dhexe si loogu sameeyo wixii dokumentari ah ee laga maarmaanka hadaba waxa lagu wargelinayaa xubnaha golaha dhexe ee ku soo baxay liiska kama dambeysta inay u soo diyaar garoobaan si looga qaado sawirada lagu sameeyo kaararkooda golaha dhexe intan horo loo hay sawiradooda Allah mahadle waxa warqadani ku saxiina Axmed Cabdi Xuseen gudoomiye ku xigeenka 2aad ee xisbiga kulmiye hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys tayo waa telesom ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto ma ogtahay inay somtel bilowday abaalmarinna cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab microwave tv iyo mobile dhammaan shirkadda samsung ah account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111